waxaa maalintii saddexaad galay dagaalka u dhexeeya ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda iyo galmudug oo dhinaca. Dagaalkan oo ka socda inta badan xaafadaha magaalada Gurceel ayaa xaaladihiisa iyo wararkii u dambeeyay naga soo gaaraya waxay sheegayaan in rasaas goos-goos ah ay saakayto ka socoto uqooyi bari ee magaalada Gurceel, taasoo u dhaxaysa ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Goobaha wax ka dhacayaan ayaa kala ah dhulka u dhexeeya isbitaalka Sterling, Xero Birmad ilaa iyo jaamacadda. Ma jiro dagaal aad u xoog badan sida kii labadii maalmood ee u dambeeyay ka dhacayay magaalada Gurceel, waxaana maanta la maqlayaa rasaas goos-goos ah oo ku kooban aagga jaamacadda. Lama ogaa in saacadaha soo socda ay dib ka cuslaan doonto, hase yeeshee dadka goobjoogayaasha ee warbaahinta Sooyaal la hadlay ayaa sheegay inay ka roon tahay tii shalay iyo daraad. Ciidamada dowladda ee ku sugan laamiga, gaar ahaan xarunta degmada ilaa saldhigga booliiska, ayaa hakiyay dadka iyaga oo diidaya inay dadku u soo dhowaadaan goobta uu dagaalku ka dhacayo iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Lama oga waxay ku dambayn doonto iyo inay hamiinka afraad u gudbi doono dagaalka Gurceel oo maalintii saddexaad haatan socda. Ma jirto ilaa iyo haatan wax waawaan ah oo labada dhinac ee ku aadan dagaalkaasi. Wa Mahad Bashiir Cismaan Maxamed Xilif, warbaahinta Sooyaal Cabdu.